haddaba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadan isla markaana ahaa musharaxa xisbiga madaxweyne ku-xigeenka axmed muumin seed ayaa sidaad warbixintaasi ku maqlayseen isagu ka biyadiiday sida ay doorashadan u dhacday. Goor dhaweed ayaan isagu magaalada hargeysa jooga khadka telefoonka ku weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen maanta. Shirka marka hore shirkii lagu doonaya musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo shirka maanta ahaa xisbiga wadan aniga iyo cabdiraxmaan ayaa markii hore la furay nasiib ku helna inaanu aasaasno oo aanu bixinno magacan la yidhaahdo wadan iyo calaamadan horaashka ee calanka xisbiga. Anigu waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga wadan, waxaanan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Maanta doorashadan golaha dhexe lagu doonayo musharaxiinta waa la tirsamayey. Waxaa karta weyna waxay ahaayeen madaxweyne runtii deesada gudoomiye ah oo kursigiisa koota ku xiray cabdiraxmaan cidoo keligiya, kursiga madaxweyne ku-xigeenkana waxa ugu tartamayay 7 xubnood ayaa ila tirtamayey. Markii dambe xubnihii waa la tanaasul qaar sameeyey oo anaga noo sameeyey, iyo qaar ninka kale oo saaxiibka u tanaasulama way ahaayeen, iyo qaar nin iska uga baxayba. Laakiin waxaa isku soo haray maxamed cali oo musharaxa iyo aniga musharaxa oo labadeeduba aanu kasoo jeedno gobolka awdal, laakiin anigu waa tartamayna madaxweyne ku-xigeen. Marka runtii anigu degdegay ku-xigeenkii koowaad baan ahaa aasaasiga xisbiga ahaa, waxa cabdiraxmaan kursigiisa koobta ku xiray kaydana babli buu ka dhigay. Dabeedna taa waxaan ogolaaday si dimuqraadiyadda Soomaaliya aan u korto ayaan go-aan aanu ku qaatay inaan la tartamo ciddii kursigeyda aan gulkaayo. Runtii maanta halkan waxa ka dhacay cadaalad darro abdinka Soomaaliya jirta. Axmed Muumin Seedo, waxaad ku celcelisay inaad tahay aasaasayaashii xisbiga adiga iyo cabdiraxmaan Cirro. Marka xisbiyada Soomaaliya dhibaatada haysta waad iska ogtaa, haduu qof waliba yidhahdo anaa aasaasay ama anaa xisbiga leh, soo dhibaato maaha, waa lagugula tartamay. Ninkana wuxuu helay 500 jarjar, adna 44 maad heshay, gacanta la taagay. Inaad aqbasho maxaa ku jaban oo aad gudoomiye ku-xigeenka xisbigana ahaad? Taaba taalifteeda ayaa si khaldan u baxday. Waxa la xaadiriyay gudiga xaadirisay gudoomiye madaxweynaha waxa u tartamaya Cirro, ku-xigeenkana waxa u tartamaya Axmed Muumin Seed oo gudoomiye ku-xigeenka iyo Maxamed Cali Waliye. Dabeedna markuu cabdiraxmaan loo odeeyo anigu gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaa, isagaan anigu ku-xigeen. Codkan lashariya afartankii waxaanu maa joogin waa Soomaaliyaano dhalay ka rideysan geeska Afrikana waa laga garanaya maanta. Nacam, waxay ahay kushubasho cad oo cadaalad darro ah oo ilaa xalay gudoomiye uu idoo wareegay inuu telefoonka iga qabto ama uu ii sheego liiska golaha dhexe tirijoyintay tahay. Axmed Muumino, waxa weeyaan saxaafaddii Soomaaliyaano dhan baa fadhiday BBC-da joogtay, wasiiriyaha igu joogay waa la wada joogay, gacantaa la taagay, dadkii waa la tiriyey. Xitaa haddii wax iskhaldamaan oo ay wax dhacaan, tirada aad adigu heshay iyo tirada uu helay ninkan Maxamed Cali kaasoo horjeeda wax isu dhow maaha. Markaa miyaanay ahayn inaad tanaasusho oo aad xisbiga aad ku soo tacabtay aad dhinac ka raacdo oo aad ogolaato in qof kale jagadii ku fadhiisan karo? Maya, xubnaha golaha dhexe listooduma saxayn. Xubnaha golaha dhexe fadhiyay sax maahayn. Waxaa 187 aan golaha dhexe ku jirin baa codka bixiyey oo xalay la qoray, kuwaasaa la qeyro sharciga oo hooyada diiwaangelinta asxaabta way ogyihiin, kuwa igina waa laga reebay. Marka taasa cadaalad darro. Midda kale, waxa cadaalad darro ah oo labaad, gudoomiye xisbigu isagaa loo celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan ahaa, in aniguna isagaa ku dhigayay barotokol ama saasaa xagga luqadda marka la eegana anigu magacayga Axmed baan la yidhahdaa, isagaa Maxamed baa la yidhahda. Xarfaha marka la eegana aniga koow ahaa, marka seertanka la yidhahdana aniga ku mar wadaba koow labada soo geliyey. Marka meel isagu cad oo aniga lagula kacdayahay waan gartay. Axmedow, xarfaha iyo kala horeynta iyo markan wax ka baxna arrimahaas, iminka maxaad yeelaysaa? Xisbigii miyaad ka baxaysaa mise gudoomiye ku-xigeenkaagiibaad ahaanaysaa? Mustaqbalkaaga siyaasadeed muxuu noqonaya? Mustaqbalkayga siyaasadeed waxaa hormayaa. Marka horeysa waxaan mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda Soomaaliland jooga ama Afrikada jooga, ku gobolyaan 6 gobol Soomaaliland. Waxaan taageerayaasheeda u sheegayaa oo farayaa inaan ahayaga siyaasadeed ee dambe, maadaama nin dhalinyaro mustaqbal leenahay, waan ka tashan doonaa anigoo la tashanaya taageerayaasha iyo 6 gobol, anigoo la tashanaya ragga aadayaanka iyo mustambeedka siyaasadda xagga dambe iga wada anigoo la tashanaya. Marka intaasoo dhan markaa la tashado ayaan talooyin badan dabeedeed baan gaari doonaa masaalkayga siyaasadda halkan ku aaminayay aan gaari doonaa. Laakiin iminka labada saacada imikaan joogo waxaana gudoomiye ku-xigeenkii waan ahay, isagu wadan waan ahay, idinka xilkayga qaadaysaana ma jirto. Waxaa kaloo halkan ka cadeynayaa xisbigan aniga cabdiraxmaan waan wadaa inaa aasaasay baan ahay, lacagtii ugu horreysay oo lagu aasaasay waan warbixinay. Waxaan furan doonaa maxkamadda, geyn doonaa wadda, waxaan furan doonaa dambe, wax kastoo maxkamaddu waxay xukun doonaa waan wali ogaansami doonaa.